qodobbada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn ed waa goormo waa sideesis qaabka aada isugu diyaarin karto eegista bisha soonfur maalintaa isnintaa ee br iyo sidoo kale shuruucdal raacayo marka aad bisha aragto ama se qaabka aada ufiirinayso faafaahin laga helay khasaaraha weerarka iran ay damacsan tahay inay geysato inta uu leegyahay ee ka dhanka noqon doona talaaviif uwadnaha farta laga hayo maraykankuna waxauu sheegay inay isku diyaarinayaan weerar xoogan oo iiraan soo qaadayso gaar ahaana waxa ay sheegeen in laga yaabo inay ekeeyaan mid ki ugu ba-naa waxayna wararka qaarkood sheegayaan in maraykanka iyo iraan ay kala galeen heshiis <muchos> kumeel gaad oo ah ku taabamaayahay taaban waxaad kaloo maqli doontaa ilaa hadda kooxda keliya balanqaaday inay ka qeyb qaadanayso weerarka iraan qaadayso oo is caddaysa iyaduna waase ku wadanka ay ku sugan yihiin carbeed dunida iyo warcalaha dhinaca dunasyed waxaa ka mid a ruushka oo isagana la ogaaday in sirdoonkiisu ay ka qiraabtaan kana adeegtaan gudaha gashaanbuurta nato ay dhex qaadeen madaxweyne ku-xigeenka safaarada u galay nafla caari oo booliskii dalkiisu u daateen iyo labadii dal oo dagaal qarka u saaran iyadoo dal ka mida dunida uu jabiyay xeerka caalamiga ah efiena convension biden oo taladu ku cakiran tahay kadib markii gabadhii awooda badneydee nancy bolosi iyo siyasiiti xisbigiisa ugu saameynta badnaa ay ugu baaqeen inuu jaro saanada iyo hubka israaiil markaauqo uamaln warara aldhinacuadunidil waa todobadi bishii abrilaa aataniyo afar dobaha qiimahaleh waa sdeaatank bishiramadaan caawna sagaalaa soogeliydbidmodam aanku bilba saaka gu horeysiiye xogayaha gobolka ohio frank laros ayaa warqad u diray guddiga dhinaca doorashooyinka u qaabilsan xisbiga dimuqraadiga dalka maraykanka isagoo ga digay in aysan macquul ahayn in madaxweynaha dalka maraykanka lagu soo daro codbixinta liiskiisa gobolka ohio haddii aysan warqada aysan soo dirin sida ugu dhaqsaha badan gaar ahaana aysan soo gudbin dadka liiska lagu qorayo tio sagaal iyo tobanka bisha agosto ay qabsadeen xubnaha xisbiga dimoqraadigu in ay kulankooda doorashada ay u qabsadaan iyadoo la sheegay in toddobada bisha augusto ay noqon doonto ayaa layihi maalinta ugu dameysa ee soo gudbinta dadka doonaya in ay ka qeyb qaataan tartanka iyo britanka gobolka ohio oo kamid a gobolada isjalada islamarkaana go-aamiya madaxweynenimada dalka mareykanka ayaa la sheegay inay taasi ay dooqad karto mid halis gelisa inuu kasoo baxo magaciiso halkaasi paul decen isaguna ah madaxa sharciga ee gobolka ohyoe aqalka secretary-ga ama xafiiska xogeyaha qaabilsan ayaa waxa uu sheegay n madaxweynaha dalka mareykanka koorsii horeysay la ogeysiiyey xubnaha masalaya

labaatan iyoafar inaysan macquul noqon karin inuu magaciisu halkaasi ku soo baxo wararku waxay xaqiijinayaan se in uu afhayeen u hadlay ama madaxa agaasinka waaxda u qaabilsan markaasi warfaafinta iyo communicationka oo la yiraahdo

dammaan ayaa leyili yes, hubka iyo saanada loo dumayo oo ay you ku know, jiraan kuwa uh, hadeerta uu uh, u uh, baahan yahay mr payden

wasiirka maamulkaasi u qaabilsan duurista hawada cabdilaahi bile iyo wafti uu hogaaminayo ayaa iyaguna tegay magaalada abdisaba ee xarunta dalka ethopia halkaasoo ay sheegeen in dhowaan isafgarada ka dhaceen

إن حقا مجالا مغشلا كساري وسيح كحينك ماليا دا وحاو الشاقي إن أي ميز كساري نهين تمنان مشروع أي كوك عيان بغلال مليا أو دورر كواص أو عدية إن صحيحة بنتلا مشروع أو شاقي إن أي كحيري نهين بنتلا أي كوت المامي إن أي مشروع مشهر كم علمينت مشروع دمال عفماد مشروع برواقو x biolna loo yaqaanayama kii hor loo yaqaana mashruuca kabka miisaaniyada maamulka mashruuca tamarta iyo korontada iyo kuwo kal tre wasiir ku-xigeen ange wuxuu sheegay inaysan garanaynin sababta deni uu u horstaagan yahay in mashaariicdan loo fasaxo dadka reer puntlad wuxuuna sheegay xogta ay hayaan inay tahay in dadka reer puntland ay wajahayaan shaqa la-aanti ugu weyneed aid den wuuu doonay inuu reer puntla gaajaysiiyo ooy shaqa la-aan noqdaan loona diido inay fakeraan waana calaamadaha lagu garto ayuudcttrshiipaw

colombsohio ee dalka mareykanka dadweynaha soomaalideed ee ku dhaqan gudaha magaalada colombos agagaarka bartamaha gobolka ohio e iyo e ka sidoo eh kale xataa deegaanada ku dhowdhow waxay ka faaideysan doonaan barnaamijyo bilaash ah oo lagu baari doono caafimaadkooda kuwaasoo ay bixinayaan dhakhaatiir iyo dad kale oo xirfadlayaal caafimaad waxaa lagaa eegi doonaa dhiikaarka dhiigga sokorta sidoo kale waxaa la eegi doonaa xanuunada soomaalida ku badan io sida beerka sida kan cagaarshowga

kaas oo dhowta kuu sahalaya inaa dhakhtarka adigu aad doontid ay ku jiraan kuwa ilkaha kuwa kale markaasi gaarka aada booqtid